maantii puntland waxay soo jirtay 24 sano intaas waxaynu ku joognay oo ku shaqaynaynay waxa ahayd nabadgelyo waxaynu ku shaqaynaynay system iyo maamul soomaali oo dhan in hagaya oo hoggaan u ah hadday dowlad federaal tahay iyo hadday maamul goboleed tahay oo ay ahayd hooyadii federaalka dhashay puntland baryahan dambe waxaan dareemaynaa gaabis ku yimi habsami u socodkii dowladnimo maamul iyo jiritaan ee dowladda puntland taasna waxaa loo aaneynayaa oo sababteeda iska leh madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaanayo siciid cabdillaahi dani run ahaantii reer puntland way ku filan yihiin marka wax ka xumaadaan inay tale iskugu yimaadaan wax isweydiiyaan waxaa saxaan hal qof oo keliya oo meel taagan oo talada keligii tuurta u saaran tahay waxna kama xumayn karo waxna kama khaldi karo horta taas caloosha ku hay maskaxdana geliya markaan intaa ka gudbo dhammaan madalaha halka isku yimi ee mucaaradka ah dhammaantood waxay ka kooban yihiin iliidkii siyaasiyiintii waxgaradkii saraakiishii puntland ay lahayd anigu run ahaantii puntland waxaan usoo shaqaynayay muddo hadda 10 sano oo xiriir ah marna xildhibaan baan ka ahaa marna wasiir baan ka ahaa inta halkaa fadhida qofkuu doona ha ahaado qof aana soo wada shaqayn ma jiro waxaan qirayaa marka maanta puntland intii labeenta oo ahayd halkan inay fadhido waxaan rajaynaynaa maadaama la soo gaadhay daqiiqadihii u dambeeyey uu soconayo shirkani inay ka soo bixi doonaan wax reer puntland oo dhan maslaxad u ah wax 5 sano oo soo socota puntland lagu hago wax mustaqbalka puntland ee soo socda u adeega oo u shaqeeya waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabka reer puntland meel kasta ay joogaan dal iyo dabad waxaan leeyahay dalkiinnu wuu shaqaynayaa siyaasiyiintu way shaqaynayaan shacabku heegan bay ku jiraan ciidamadu heegan bay ku jiraan waxaba ina ka xumaan maayaan niyadda khayr u sheegay insha allahu tacaala waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha hadda talada ka dhammaanayso siciid cabdillaahi dani waxaan leeyahay madaxweyne madaxweyneyaal badan baa ka horreeyey oo dalka soo hogaamiyey dhammaantood waqtigii loogu talagalay ayay kaga tageen adiga oo sharfan oo madaxweyne ah waxaan ku leenahay talada ku soo dhowow shacabkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow wax aan u qalmin oo u cuntabin ha ku samaynin oo talada gufracan oo kaliga talasnimada ah ka joog oo ka waantow intaa markaan ka gudbo waxaan baaq yar u dirayaa isnimada reer puntland waxaan leeyahay shaqadii iyo doorkii idinku aadanaa waa inaad qabsataan oo aydan dalka ku eegan sida hadda uu marayo haddii aad ku eegataan marxaladda hadda dalku uu marayo wax badan baa iska weydiin doontaan hadday wax xumaadaan haddii aan laydin sidoo kale ciidamada amniga sugaya ee puntland waxaan leeyahay waa inaad ka waantowdaan inaad ku milantaan waqtiga siyaasadda iyo kala guurka oo aad dhexdhexaad ka ahaataan waqtiga kaambaynka uu soconayo loo tartamayo xilka madaxtinimada ee puntland aad baan idiin salaamayaa adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay